A car called Bluebird, 72. A car Babur called Linguero Bluebird. The great racing driver. Drewel ku intertamag, drewel ku in Sir Malcolm Campbell, lankalin kasaw. Was walibahay the fast man, lankin kuhurre yahay to drive at over. Kaso ku with 300 miles per hour. Said the bogol o mile saadi. He set up walibadigay, a new world record. Record usub yadiki in September dunk in 1935. Kun sagal bogol sadung ishanti at Bonneville. Salt Flats, Utah. Bluebird Baburka linka saw sugo wada. The car Baburka, Bluebird linka saw was, he was driving usu wadi. Had especially built for him usu leili in Swoopi. It was over. Baburka swalipaha eko kupadang, 30 feet in length, lirishay sodan talaba. And had 2,000 horsepower. Engine wali banu waday motor 2500 PS ama wad motor la ka cabiro ee fars although inkasto Campbell lan kelin kasaw Richard Usuderi intii uu baabuurka wadi air speed ee hawara sheegaw of over ka badan 304 afar bogol if 300 iyo 4 miles per hour saacadii afar bogol said the ball for miles at the sugo jaro inkasto xawaare noocaasi uu sideeri had great difficulty waliba us dibaato kulmay in controlling the car controlow ka baburk because my wheelie a tire pressed tire ama luga qaraxdi during intii la ku gudu jiray ama intii uu ku gudu jiray the first run fagaxdi in correct after his attempt kadib iskadeeshay Campbell was disappointed Campbell need jabi to learn into ogaada that his average markay intii soo ogaada intii cilciliska speed hawarashay had been us high low 299 miles per hour lama boqol sagaal saacadiiba lama boqol sagaal mile intii soo jarahay ogaanshaha us ogaadi kaniyad jabi however si kastaba haato a few days maalmo yar ka later ka badashay He was told Walibal in Shagay that a mistake in Tik Galat had been made Lasopi. His average speed Mani Skanag Nagoshe Hawaraga had been Walibahai 301 miles per hour, said the Bogol I Ko mile Saadibantisujarai. Since that time Eli Wachtegas Walikadembe racing drivers racing with oak drivers Drewalada have reached waliba deerena speeds of 400 miles an hour afar bogol o mile saacad iyo deerin following his father's footsteps isugu raxaw talaabadii awshay ama saanqaadsi awshay many years later sanayaal badan ka bacdishe Sir Malcolm's son Donald Sir Malcolm's kurishay Donald an kelin kasaw also set up hitta waliba teegay a world record record yetegi dunida like his father oo awshay la too ah sidii awshay oo kale he was driving waliba waday a car baabura wadi called Linguero Bluebird baabur Linguero wadi waliba malayay intii uu sii socdo doon inkastoo cuto 10 kun geeg unit kit saddexaad dhamaad nagada doon arday la sii socoy waliba